Kusoo dhawaada daawadayaal, qorma kooban oo aanu ku eegayno guulaha waaweyn ee uu gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxa uu iska aaminsan yahay iyo weliba caqabadaha ku horgudban. Qormadani oo ah qormo aad u xiiso badan, qayb ahaan waxaa qoray qoraaga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ismaaciil Cali Ismaaciil, kaasi oo ka hadlay guulaha uu gaaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo intii talada dalka Itoobiya uu gacanta ku dhigay horraanta sannadii 2018. Kani waa Abiy Axmed Cali oo ay dadku u yaqaanaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, balse taa cagsigeeda isagu isu yaqaanaa boqor. Mana aha arrintani mid ku cusub dhagaha dadka dalkaasi Itoobiya ku dhaqan iyo qaybo badan oo ka mid ah bulshada caalamka, waxaana fagaarayaal kala duwan uu ka sheegay Abiy Axmed Cali in uu yahay boqorka dalkaasi Itoobiya, isaga oo markaasi daliil u soo qaadanayay in ay ku riyootay amaba ay ugu riyootay isaga oo boqora ayaydii, taasi oo uu sheegay in ay ahayd mid karaamaysan. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali in uu yahay boqorka dalkaasi Itoobiya sidoo kale waxaa goore kala duwan uu fagaarayaal kala duwan kaga dhawaaqay boqornimadiisa, isaga oo weliba sheegaya in uu yahay mid u qalma in dalka Itoobiya isagu uu boqor ka noqdo inta cimrigiisu uu gaadho. Abiy Axmed Cali hadalladaasi ka soo yeedhay ayaa dadku siyaabo kala duwan ay u fasirteen, dad badanna waxa ay ku noqotay layaab iyo ama kaag in qarnigani 21-aad ee dalka Itoobiya ay ka jirto xaaladaha isdiidan ee weliba ku salaysan qowmiyadaha uu shakhsi hoggaanka dalkaasi qabtay sheego in uu yahay boqorka dalkaasi Itoobiya, waxaana uu qaadayba tallaabooyin waaweyn oo uu u qaaday dhinaca xukun cimrigiisu raago oo dalkaasi Itoobiya uu ka hirgeliyo. Haddaba haddii aynu fiirino guulaha waaweyn ee uu gaaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kuna xambaaray in uu sheegto amaba uu isku dayo in uu yahay boqorka dalkaasi Itoobiya isaga oo weliba daliilana soo qaadanaya qaadayana tallaabooyin uu ku muujinayo amaba uu ku xaqiijinayo boqornimadaasi, ayaa waxaynu soo qaadanaynaa qodobo muhiima oo uu qoray qoraaga Ismaaciil Cali Ismaaciil oo uu ku sheegay guulaha waaweyn ee uu gaaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali tan iyo intii talada dalkaasi Itoobiya uu qabtay, waxyaabaha qabyada ka ah iyo weliba qodobo kale oo muhiima. Waxaana qodobka koowaad uu ka dhigay kow, waxa uu ku guulaystay Abiy Axmed Cali guul dhammaystiran ah kadib markii uu isbeddel xoog ah ka hirgeliyey kana sameeyey deegaanka Soomaalida, xabsigana uu u taxaabay hoggaankii markaasi joogay, isla markaana uu u dhisay deegaanka Soomaalida maamul uu isagu jeebkiisa kala soo baxay, kaasi oo gebi ahaanba aan waxba laga weydiinin shacabka Soomaaliyeed. Labo, waxaa sidoo kale Abiy Axmed uu ku guulaystay guul dhammaystiran oo qiimo jaban amaba si bilaash ah oo aan waxba kharash ah kaga bixin uu ku soo xareeyo dhammaanba mucaaradkii iyo siyaasiyiintii Itoobiyaanka ahaa ee dagaalka kula jiray xukuumaddii isaga ahaana kuwa dibad joog ah oo maamulka Addis Ababa bannaanka kala halgama. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid ka mid ah guulaha taariikhiga ah ee uu gaaray ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Saddex, waxaa Abiy Axmed Cali uu ku guulaystay guul aan dhammaystirnayn oo qabyo ah in uu xoogagii oramada ee isbeddel doonka ahaa amaba isbeddel sameeyayaasha ahaa uu wiiqo, kana saaro saaxada iyo weliba siyaasadda guud ee dalka iyo gaar ahaan tan deegaanka oramada. Afar, waxa uu ku guulaystay Abiy Axmed guul weli qabyo ah in uu cagta mariyo ismaamulkii ugu awoodda badnaa xagga cududda ciidan iyo weliba midda dhaqaale, uguna diyaarsanaa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya maamulada ku hoos jira waa maamulka Tigreega ee kaasi oo hoggaankiisi haatan ay noqdeen kuwa baxsad ah oo ka soo dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Tigreega. Shan, waxa Abiy Axmed Cali uu ku guulaystay guul dhammaystiran in uu baabi'iyo isbahaysigii talada dalkaasi Itoobiya hayay muddada 7-20 sano ah
waa EBRDF una ku beddelo hal xisbi oo lagu magacaabo BB kaasi oo uu isagu hindisay qaab dhismeedkiisa xeerarkiisa iyo mabaadi'diisa isla markaana uu usha u hayo amaba uu isagu garwadeen u yahay aysan jirin cid kula tartamaysa hoggaaminta xisbiga BB ee haatan talada dalkaasi Itoobiya isagu gacanta ku haya lix waxa uu ku guuleystay guul wali qabya ah Abi Ahmed Cali in uu dalka ka bilaabo qabashada doorasho mashaqarar ah oo dhowr jeer marba qayb iyo si gooni ah dalka uga dhacaysa laakiin dhammaadkeedu noqon doono sida la filayo xoojinta iyo xalaalaynta xukunka ra'iisul wasaare Abi Ahmed Cali oo isagu isu yaqaana in uu yahay boqorka dalkaasi Itoobiya haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay yihiin waa maxay tallaabada xigta ama guusha sideedaad ee uu ku habsan doono ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo isagu isu yaqaana boqorka dalkaasi Itoobiya axmaarada gaar ahaan siyaasiyiinta mayalka adag ee ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada iyo isagu fooda ma isgelin doonaan waase goorma hadiiba ay dhacdo in ay madaxa isgeliyaan maadaama ay xisbiyada mayalka adag ee qoomiyadda axmaarada iyo taageerayaashoodu aaminsan yihiin in Abi Ahmed Cali uuna u qalmin talada dalkaasi Itoobiya in uu sii hoggaamiyo sidoo kalena ay aaminsan yihiin in ay ka sarreeyaan dadka Itoobiyaanka ah intooda kale deegaanka Soomaalida mar kale isbeddel jeebkiisa ah aan ka imaanin deegaanka Soomaalida ma ka samayn doonaa ra'iisul wasaare Abi Ahmed waase maxay aragtidiisa ku aadan deegaanka Soomaalida ma iskaashi mise ku adeegasho isweydiinta ugu dambaysa ayaa waxa ay tahay ma tis qaadi doontaa boqortooyada oromada kristaanka ah ee uu rabo in uu dhidibada u taago isla markaana ay ka taliso Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika boqolka sane ee soo socota inkasta oo wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abi Ahmed Cali uu gaaray guulo wax ku ool ah oo soo jiitay indhaha beesha caalamka iyo waliba shacabka dalkaasi Itoobiya ayaa haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo ay adag tahay in uu ka gudbo maadaama uu doonayo talada dalkaasi Itoobiya inta cimrigiisa ka hadhay in uu isagu gacanta ku sii hayo waxaana caqabadahaasi ugu muhiimsan amaba ugu miisaanka culus mucaaradada dhinac kasta ah ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya waxaana mucaaradadaasi ay ku salaysan tahay hannaan qowmiya taasi oo hor istaagaysa damaca boqortinimo ee ra'iisul wasaare Abi Ahmed uu ku haminayo guud ahaanba dalka Itoobiya marka la fiiriyo waxaa ka holcay dagaal qoomiyadeed waxaana dagaalkaasi maalin walba ku dhiigbaxaya boqolaal Itoobiyaan ah sidoo kale dagaalka waxa u dheer dalkaasi Itoobiya qalalaase siyaasadeed iyo waliba mid dhaqaale oo guud ahaanba ragaadiyay geeddi-socodka hanaankii dowladnimo ee dalkaasi Itoobiya musuqmaasuqa wax isdaba marinta iyo waliba dhibaatooyinka ku salaysan arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay noqdeen kuwa iyaguna la degay hanaankii sharci ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya waxaana xaaladdu ay gaadhay qof kaste oo ka aragti duwan Abi Ahmed Cali in loo aqoonsado in uu yahay mucaarad qarandumisa ama argagixisa taasi oo gilgishay guud ahaanba shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya qaar badanna waxaa haatan ay bilaabeen halgan hubaysan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay kaga hoos baxaan nidaamka Addis Ababa kooxaha iyo waliba qoomiyaadka u halgamaya sidii ay uga hoos bixi lahaayeen guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa waxaa safka hore kaga jira kooxda TPLF ee qoomiyadda oromada sidoo kale iyaguna waxaa jira mucaarad xoogan oo ka dagaalamaya deegaanka oromada waa jabhada lagu magacaabo OLF taasi oo qaybo badan oo deegaanka oromada gacanta ku dhigtay haatanna si mugla uga dhaqdhaqaaqaysa guud ahaanba deegaanka oromada Binishaan Gulgumus ayaa iyadana sidoo kale waxaa ka jira jabhad hubaysan oo xoog leh taasi oo ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay dabada ka riixayaan quwada shisheeye kuwaasi oo dana gooniya kale dalka Itoobiya gaar ahaan biyaxireenka ay doonayso Itoobiya in ay ka hirgeliso galbeedka dalkaasi Itoobiya waa gobolka Binishaan Gulgumus siday dooniba ha noqotee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed waxa haatan si buuxda uu ugu guuleystay doorashadii lixaad ee dalka Itoobiya ka dhacday
تاسي او اناي جيرين غبي اهان با عيد كولا ترتميسا ماركا لا فيريو قابكا اي واخ او سودان وانا هوبنتي ان او نوقنايو رئيس الوزراء دالكا ايتوبيا او وليبا كو حسابتميا ان او سيدو كلن ياهي بوقوركا دالكا ايتوبيا ama ba isagu oo iski isugu caleemasaaray boqortooyada aan dhicin ee dalkaasi Itoobiya ka hirgeli doonta mustaqbalka dhow waas hanka iyo ahamiga Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo taageerayaashiisa kooban ee isku soo wada duubay xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaan la ogeyn halka ay saldhigi doonto kadib doorashada haatan dalkaasi ka dhacday taasi oo natiijadeedu ay banaanka taalo qayb ka mid ah mucaaradka qoomiyadda axmaaraduna durba ay bilaabeen in ay ka qeyla dhaamiyaan qaabka ay wax u socdaan iyo natiijada la filan karo in ay ka soo baxdo maalmaha inagu soo foolee boqorka isagu iski isu caleemasaaray Abiy Ahmed Cali dadku say ay u yaqaanaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo waliba geedi socodka maamulkiisa iyo qaabka doorashada loogu dhawaaqo waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV.